walaa moolka xitaa ciidamo joogto. Magaaladu waa karantiino. Kana weydiinaysa aloba ini di dalam tutup atau buka? Toko-toko di dalam tutup atau buka? Gurtigu wuxuu yidhi Starbucks-kaas un baa furan, moolka dhan waa xiran yahay. Okay, salaamu calaykum. Waa ka baxaynaa meel kale alaabka iibsanaya, mool meel yar alaabka iibsanaya rabay. Channelka aad nagala socota waa Team Jaamac Vlogs. Waxaan u malaynayaa si fiican imeydaan maqlayn. Waa salaamay asxaabteeda, share, like, comment la wadaag asxaabtaada. Haduu ku qanciyan like waa noo saari kartaa, haddaanu ku qancinna like nooma saari kartid, dislike waa saari kartaa. Maanta waan soo baxnay magaaladan joogaa, vlog yaroo gaaban. Waxaan isidhi asxaabtaada, markaa meesha aad tegayso waa inaad yara ogeysiisaa. Inkastoo aan yara ilaawin videoga markii hore aan soo baxay inaan duubo magaaladan usoo yara baxay, marka insha allah wayna kaa isla socod wanaagsan. Ya kalau yang itu? Oh, kalau ini juga beda-beda, Bre. Oh. Itu 29. Marco Ring Road. Maalin baan video iniga soo diyaarin doonaa gudaheega, iyadoo laftirkeeda waa xiran tahay baa la leeyahay. Marco Ring Road waa meel yaroo iska fiican, waa gudaheega hoteello waaweyn iyo waxaa meelo cuntada lagu cuno, dharka lagu iibiyo, xadan baa ku yaala. Waa insha allah meeshaan u soconayna way xiran tahay Marco Ring Road. Waxaa weeyaana meel kale marka aan soo eego. Akhirkii asxaabteyda waxay noqotay inaan nimaadno meel halkana oo lagu iibiyo dharka iyo saraawiisha, oon wax yar ka qaato. Marka bal waa eegi doonaa insha allah waxay ayaan jalana jalana masaa qurux badan. Ciwaankeeda waa laidinsoo siinaya, waa laidin soo qorayaa. Waa Jalan Ring Road, meel la yidhaahda ku taalaa. Saan gaanaya insha allah nala socda kalaanaynimaalaba yaan kamarin ito e kalaana yaan kamarin mana kalaana yaan kamarin mana emang salam teman saya semua baju-baju ada ya, baju pola, baju apa, main futsal, baju main futsal. Oke, terus apa lagi ada? Apa? Bola. Aku pergi Wian, aku pergi. Oke. Jalan Ring Road, toko namanya apa? Pacific. Pacific Sport Medan. Instagramnya Pacific Sport Medan. Oke. Apa itu surual banyusan ya, yer?
آخر كيوا كوتا بحر بميل لا قصو قطو وحلا كيوا لقلو واي حي اهدي إن شاء الله بحر بيون تاير سعد كاير مقالة دينا يدل سعد سيو إمكي هاتنا ولالكين مسكين كي إلهي مسكين كي ولالكين هاو الرمضان تي كم وقتو أويد الله رمضان كريم إن شاء الله إلهي هينو خيرو رمضان تا خير كيدا هينو عبادة هلا بتصدو صوم كي صلاة هلا حريريو حارانتا لسكدا هوي هوي نمو بواسا بواسا ما نمونكين كبيترين غا بواسا ها بواسا اوه غصوما نتاني صاحب كي ها بواسا برابا هاري Udah satu hari, dua hari enggak puasa enggak ya? Enggak. Oh. Asoman utage sahibku muslim. Puasa. Hah? Oke. Sidasiyo. Isarak dambe video kuhiga. Waxaan idin channel subscribe Sara, like, share, comment la wadaag saaxiibtaada duu ku qanciyo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toko ini apa nama toko ini? Dunia Bola. Hah? Dunia Bola. Oh, Dunia Bola Ring Road ya. Seberang apa? RC. Oh. Semarco. Oke. Okay. Ayo datang cepat ya. Dunia Bola. Asxaabta anigoo soo iibsaday wixii aan soo iibsanayay oo soo dhamaaday ama haddana dhexda ku arkay dukaan kale dukaankan aan joogo oo aan hadda ka soo iibsaday alaab taayir marka waxa jira asxaabtana balla wadaag dukaankaas dukaanku wuxuu ka soo horjeedaa meel la dhaho manaasib fiican iyo sponsorka ku badan Smarco waa ring road meesha aan ii sheegayay Smarco ka soo horjeedkeeda ciddii u baahan insha Allah way imaan kartaa waa dukaan meesha waa ka Smarco marka anigoo maray un baan isi bala asxaabtana waa ka meesha ini sheegaya Smarco marka taagan tahay waa dhinacan baa usoo talaabaysaa dukaanku waa ka Dunia Bola qoran marka waa ka wadadaas ma joogeynaysaa insha Allah cidii u baahan la wadaag already aan vloggi dhameeyay wixii aan iibsanayay marka isla socod wanaagsan meel kasta oo aan tagayo iyo wax kasta iibsanay insha Allah idin la socodsiyaan jecelahay buuq badanna uu iska jiraa magaalada ah oo mootooyin iyo wadan taagannahay adama waa ka indhuushe waa wada mooto waa wada mooto iyo wada bahalkii marka insha Allah wax kasta oo qabanaya meelaha yar iska fiican waa idin tilmaamaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته